نين ويلو هذا الدير قافي كرد عاي واجد قلوف كرد عضية ما انت هالك حالة دمار السيئة نمك السياسيين تهاي قرق جمهورية السومالي لان هالك يلمر تيفول حمدي ده أي إلا يمات اسكو آيان ويسلو هر تاغي يهين أو أولالا أو نغضي كدرو دي ويدال بمر لواد أي دي سار أوك با ما انت إلو حدا متاسا هر صعوها يدو عيدا كين يافر بقول حدان تاي لچبي عيدا كين نخوة دلها إيه لغا بيغي شري هالك هاولي مر اسوي دول أركيسان بحال عاديستي وحي أي نولي جين با ku aan gurtsigeena aan ahaan jirin aynu ka talaabsan jirnay inuu dhaafi jirnay siyaasiyiinta inina meel xumay maanta ka marisa mucaarid iyo muxaafid ba oo ilaa iyo ciidanka in maanta la aflagaadeeyo si la isugu mucaarido ayay marisaayo waxa haysa xitaa ciidanka qaran jamhuuriyadda warninkaygi qabo axmed oo ninkay raac warninkaygu farsan raac ku cadal raac subella loo soo qaaday sharafta iyo karaamada lahaa way ka warqabtaan qodobada iyo qodobo kale badan ayaa muqaal fiican ay duugaya balse ku soo dhawaada muqaal cusub haddii taa bil ku wada kanaal kale soo booqato bil fadlan subscribe tag dhac ku sii soo kale sida muqaal kale ku soo gaaro share tan aad tuwaahil qarin ka gelinaa in la goob goob dhashay inta idinka booyana cid kalaba reer subella oo laga mahale haddaan taaga kaga imaado oo si rasmi ah ugu dagaal bulqodobada ay tahay bulqodobka koobaad ay idii sidaayo iyo siyaasigeedu weynaa oo isku magaran asa bararaxsi waxa aynan weligeen hore u arag siyaasiyiinteena aynan uga baran hawshan waxa ku dambaysay jigjiga midkaaga sido waxaanu noqonay Soomaaliland ee qurunkaaga sido siyaasiyiintaadi wada qurumay ee wada xumaaday barru qurata barru iyo qurubise ee gebiga uga isla fushuqay ee iyagu mooyaan cid kale isku muuqanay maanta culoobay iska sido ayaa hawsheeni maraysa halkaas ayay inaga taala waxaanu noqonay dad iyaga isku hor iyo daba meereysanaya oo saas ku wada daba yaacaya shacabkiina maanta waa ka daroodi bidal markay arkeen siyaasiyiinta waxay sameynayaan iyaguna waxay waxa weeyaan meel walba la taagan yihiin ay ku dhaqmayaan wallahi waxaanu hore u aragnay ma aha siyaasiyiinta xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee mucaarid iyo muxaafid balle dadka waxa weeyaan asxaabta taageerta abidkood intay meel iskaga yimaadeen iskaga hor yimaadeen isbay kacasaan abidkood waxa weeyaan wado isku may istaagin oo midba midka kale loo qumuu gelin laakiin maanta hawshaasi si rasmi ah u dhacdo waa isha cali ka laalaatay aragu waxay arkeen waxay sameynayaan nimankii ay taageerayeen ay waxa gacmaha u taageeray hebelow hebelow daayayeen og ba maanta inuu xada mataasa hor socoha iyadoo ciidankeen 400 xidhan tahay la jabiyay ciidankeen quwadda lahaa ee laga bixi jiray ee laga waliili jiray ee qabkiisa loo yaqaanay wax yaab leh iyo quwaddiisa ayaan yaa waxaa lagu tala jiraa inaan deero deero u hirdiin inaan deero deero u hirdiin waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaa waxba haysan oo cid la taagnaa inay ciidanka qaranka jabiye waana cabdiraxmaan cirr ma xil buu haye ma mas-uuliyad buu haye ma qaran baa loo dhaariyey ma ciidamadu telefoon kula hadli jiray ma dagaal geliya ma hoggaamiyaha ciidanka qaranka ayuu ahaa siyaasiyiintani waxay maanta ka marisay inay xaflada u qabsadaan oo deetana iskugu yeedhaan oo ay ka soo qayb geliyaan in allaali inta taageerta oo halkaasi kaga khudbadeeyaan waxyaalaha aydun arkaysaan oo ay ka dhadhaqleeyaan oo ay ka dhadhaqleeyaan oo ay waxaas isdaba dhigaan oo ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka weecan lahaayeen iyagu waxay doonaan bahay sidahadaane ee difaacaya xafladaha ay qabsanayaan iyo goobaha iskugu imanayaan ilaahay kasagoo suurta geliyey ayay macalaa ku dulma tagayaan oo caliyasa ugu celinayaan waxay noqdeen wax ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland bileerkii wax ku siiyey
abaalkoogii uga dhigay inay ugu xaaraan ay u tuuraan deetana ayay noqdeen waliyii bilaya tale ciidanku taataabasha ma leh ciidanku hadal ma galo ciidanku ina soo afqaado ergaf ah u gaaro haba yaraatee ma mudna yaa ku difaaci qorna qaadan garan maysi ridina garan maysi waxaad tiri qalin baa sitaa wadankaas siyaasi u ah haye haddaad siyaasi u tahay nin baad ku fadhidaa halkane wariga haddaan daasanayne oo waxa weeyaan ha ku gafino ha ku kibrine haddaad rabtid ku gafkaa aydu mucaaradka isku tihiin oo waxaad doontidna taa labada la garta maataabkeen maraysa weyn baakistan waxay ku dambaysay hawli in ay iyagu marba is eryadaan inaguna daawadayaa ka noqono oo marba kii baa loo eryado walaa haddana cirra la eryad haddana muusa la eryadayda aynu gurna sida tan oo kale garoonkii orodka inta la isku ballansaday bayna inaguna daawadayaal ka nahay aynu kala taageerna halkaas halkaas soo kala fadhina erro sidaasanuhayna iyaguna marba baalbi isku eryaya hadhow toolo markay dhammaatay kala daalaa dibadda loo baxana innaga isku bilaabayna kulmiyashiida waa kulmiyashiida waa watani wii jidgooyin isku wada gelaynaa kii kulmiya ah jidgooyin ku jiraya halkaa mid calanka wadani si toos soo maro unbu sugaya kii waxa weyaan wadani ahala jidgooyin ku jiraa halkaa mid kulmiye calankii siistoo soo maro ugu sugaya dhagaxaynu isku wada sidanaa shacabkiina halkaasay ku dameeyeen maadaama dee nimankii inoo hogaaminayay ee waxa weeyaan talada iyo tusaalaha inoo ahaa ee waxa weeyaan aynu ku daba faynaynay inu masiirkeenu u dhiibanay ay iyagiiba is eryanayaan isbaacbaacsanayaan dee inaguna maxaynu sugnay maxaynu qabanaa inoo gura dhagaxa taliyaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland difaac baanu doorashada ku gelaynaa riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qari lahaayeen dabadooday ku qari lahaayeen waar hadday wax tarayaan hadday wax tarayaan xadku oog ma noqdeen xadku oog ma noqdeen kaa keliyaa mudan in lagu ciqaabo kulmiye waxaynu leenahay somalilan isbeddel bay u baahan tahay soomaalila waruu isbeddel bay u baahan tahay laakiin isbeddelkay u baahan tahay wuxuu yahay ee isbeddelada kale oo dhan ka horeeya inaad horta idinku isbeddeshaan ilaahay inuu idinka naga kiin bedelo idinkiinba uu naga kiin horkaxeeyo erradaa idinka oo leba wax aanan annagoo dhalinyaraa ku dhaqmin baynu ku dhaqmaysaan idinkii baa iswada eryanayo iswada daba taagan kiinee baanu haddabana iminka aaminaayeen codkayga ugu ridnaabay shacabkii maraya kiibaanu aaminaa mid kastaaba waa kano sidii caruurta u dhaqmaya oo caruur cerro yeeshay unbuu noqday sidaanu yeelaabay shacabkii taagay markaad idinka shacabkii dhexdeeda aad sidaasda shilinka marba dhinac kaga wareegaysaan baal wadha iyo xeradii haddaba dad kenya u miir qaba dalkan yaa u maqan dalkan hogaamiyihiisi meeyi halkuu ka soo baxay ayuu ka imanaya halkii ayuu kasoo baxaya dhalinyar hor istaagteen oo kursi u diideen oo kuwa wada tahriibay intii soo hadhayna noo codee noo codee noo codee waad maalin kasta guraysaan maxay idin codayaan cod idinku ridaan idinkii waaba iyagii ka dararay markaad idinkiis eryataan maxaa la yidhi geel uu aarankiisu durduriyo maxaad geel maxaygiisu durduriyo maxaa aarankiisana maxaad ku sugma saasa horta maalmahada bal iga saxa haya meel ninkii weynaa nagu durdurinayuu mar dhinaca ay noosoo jiraya marna dhinaca noosoo jiraya annagana walaal maxaad naga filanaysa haddaba annagana maxaad naga filanaysa dee waxaad naga filataa inaan jidgooyo galnaanu sidaas ku samayno waxaa maqa nin yar intuu geedka boodu tale ka booda tale waayeelna wuu baahaya ilma kasta lala taliyo isaga wax walba ka suurtoma wax walba ku dhaqaya laakiinse waxa mid subxaanalla ah maanta waayeel lala talinayo waayeel lala talinayo la leeyahay sidan yeel oo caynkan yeel oo siduu inan yaroo labaatan jiro ama soddon jiro hadda madaxa la soo kacay oo waxa weeye asaasanka u taagaya uu yahay maanta waxaanu waaninaynaa oonu tala iyo tusaale la daba taaganaha aanu u noqonay rag waaweyn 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 oo boqol jiraya oon dalkan ku ogeyn aanu lahayn iyagaa waxa weeyaan ya ayaa meel loo jahaynayo meel noo jeedinaya baa iyaga isku soo jahaysato isku soo jeedsada halkay u kala jahaysan lahaayeen maxaasoo kale waxay tahay nin weyna wuxuu noqday cumaamadii ka dhacday uu wada noqday waa kuwa hadhiyo habeenba
دميرها اسكو فرديا استدعي دوارك سنو ولا هالليا وقت الحفلة اللوغة بصرية كمرادها هي إن ورلا قادو أو ميديا لغو بايو وقوة الدالية وصو وضا مقرانسة تفحيتي سدي هذا الكنو عاصين المغرب لك أو كلا إسكور لهاية وحكا لآني قوة هذي لهاية إري كلا آني سعور لهاية أول ولا اسم عارد تشري ولا سدليني تشري لكن واحد اسم عارد تشري اسم دليني تشري واحد نقدم بيسي سيرايا يا طاهر يا علي يا وقع تبدأت وحاينو أرق نايت wax aynan abid kan maqal aynan arag oo inagu cusub yaabi ama ka gudun dhaacayna yaabi ama ka talaabo wali wana uu sii yaabi ama ka gudun taa haday geesinimadu noqotay kaarayaal noohay nooho lagu raro haday geesinimadu noqoto jarana la qabto haday geesinimadu noqoto 130 km hal ugu soo yariyo anagu taa geesinimadu noqonay fulini baan u noqana aniga damiirkayga uma siiyeen cidii daarahayga BM-ka ku garaacday ee shacabkayga qaxisay ee ulad sukiyi gelisay inaan geesi ku sheego ek hoday xaradin hadii hadalba ay noqoto in la soo hadal qaado la hadlo waxa lagu horaysinaa ciidda ka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaba hadlo la dulmaraya oo aan laga xishoonin oo aan la isulayn oo buuxa raato waa ay waxa la kale marnaba igama isurta gashay adiga saadi damiirkaagu sidaa ku faray waxaanu leenahay kula yaabi maayo لكن mid baas iga dardaarana dadkan aanu sheegaya qolada reer konfureed ka reer xamarkeenu sahayno ee qolada kulmiye lagu xoqaan iyo cid kasto Soomaaliland uu cadawi waxay doonayaan in musabbi xusoo noqdo sababtuna wax kala ma aha maadaama loo yahay qiyamka qiyamka jamhuuriyadda Soomaaliland dadkeeda iyo dadkeedu iyo ay aaminsan yihiin waxa la filaya de waxay leeyahay war kuway inuu erebiyo jiray kuway inuu erebiyo jiray dalka iyo dadku waa inuu ku kalsoonayn inuu kulbo gobol ka qabsan jiray kuwii noo soo celiya ag waxa la caadaystay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in wax walaaliyo wax la doono lagala dulduco oo hadalku uu la maro halkaas oo iyadoo qof kale loo socdo shakhsi kale la doonayo in la dhaliilo amba in la ataago amba in wax la idhaahdo ciidankii loo si dhex maro ciidanka waa wada noqday muuse loo maro muuse waa loo maraa iminka ciidanka si muuse loo magaraysa iyo xukuumadiisa dhaliilo oo waxa weeye alaam isla calaa maxamed loo mucaarido ayaa ciidanka qaranka wada la dhigtay jarajaro la sii maray la sii koriyo iyaga lagu gaarisho reer Soomaaliland arta waanu ka kacna waanaynu marka hore af aynu kaga hadalnaa oonu meel kasta ku gaadhsiinaa oonu uga degnaa sheekh iyo shariif inaanu ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland soo qadan qaado haddii taasi suurtagal weydo oo la sii wadana gacan aynu qaadna sharciga lasla tegi doonaa marka sharciga ayaa si toosa laiskula tegi doonaa maanta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland afkeedaya gacanteena ayuu hiilka uga hadduu isagu dibadda inaga difaacayo cadawga inagoo hortaagay inaga marka gudaha ee ku gafeeya soo hada qaaday inuu ka difaaco wadnaatu waa taa ha maanta waxaan baraysaa halkaa marka hawli gaadhay in hee in calaamantii lagu qabto dab bay maraysaa in sidaa la isugu soo baxo oo beer walba inta la isugu imaado la shiido damaanadu gacanta si buuxda oo wax weeyaan aan hore loo arag bay shacabka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isugu tagi doonaan iyagoo xisbiyaha kala taageersan halkaana culad weyn baa ka dhalan doonta haddii aan imika la sixin wax badan oo qaldan iyo rag badan oo jidka qaldan qaaday shacabkana waxa weeyaan ku kalifaya ama ku sababaya in ay wadada kasoo daba qaadaan inta kabaha kasoo daba xidhaan ha haddii kale waliba liya tale sidani falfalka ku dambeynaysa waa in arrinta la iska gaaraa imika caabuqan hadda inaga dhex dilaacay wuxuu noqon doonaa mid meel xun inaan dhiga ilaa xisbiga wadana hadduu yimaado waa loogyahay hogaamiyaha wada inuu yahay hogaamiye nabad jecel dadnimo jecel dal jecel dadka ururiya tanaasul wax ku wada diblomaasiya markaasi aanay taas u suurtagelin hoggaamiye dalka iyo dadkaba kala diraya imtixaankiisana haystaan inay doortaan bay doonayaan haddii geesinimadu noqoto 130 km hal ugu soo yariyo haddii geesinimadu noqoto tahli kari waa xataa talaabo damba qaad haddii geesinimadu intaa noqoto anagu taa geesinimadu noqonay fulini baan u noqonaa anagu laakiin ilaahay idimkiisa hoggaamiyahan wadnaa laba mid uu ku keeri doonaa gobolka Sool iyo xuduudda jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka koowaad diblomaasiyad dadnimo tanaasul iyo dadkoonu qancino waan ku keeni doonaa haddaanu taa ku weynana wixii idinku aad kaga soo carareen
iyo waxa uu tanu kaga soo carmay jawladda Soomaaliland oo aan ku qasnaa hadii lahayd farriinta ay u dhameystay shacabka qaran ee jawladda Soomaaliland ma u dhigay siyaasiyiinta halka ka marsay waydo arkaysan idinku farax kala baxbaad idin leeyahay yeyna noqontani mid idinka iska keen horkeenta qarankeena dhibaato weyn u horseeda alaay kulli xaal aan muuqalkan shirkadey alaay gareeyay level fugu niga garsiis garsiis idin haanti bas xistaa tawato waa inta waxa lagu soo gogoo muuqalkan wax aad iyo aad iga waxa la dawshada muuqalkan daawatan inta ku kulbitaan muuqalkan muuqalka xigaad yahay la hawo dalaymo waxa laga tagaa sidaas iyo nabaadiin.